guddiga gaadiidka iskarogaha oo ku dhawaaqay shaqo joojin ayaa ka cabanaya lacag baad oo ay sheegeen in looga qaado goobaha laga qodo kaawada oo ku yaala deegaanka jasiira ee magaalada muqdisho qaar ka mid ah guddigan ayaa sheegay in laga hor istaagay goobahi ay lacagaha yar uga soo iibsan jireen dhagaxaanta iyo carada loo adeegsado dhismaha guryaha kadib markii maamulka degmada wadajir uu amray in carada iyo dhagaxaanta ay ka soo qaadaan hal meel si gaarigiiba looga qaado lacag dhan $40 taa oo ay sheegeen in aysan awoodin in ay bixiyaan waxaa sidoo kale ay shaaciyeen in ay jiraan isbaarooyin dhowr ah oo lacaga sharci darro looga qaado iyagoona ugu baaqay madaxda ugu sareysa dalka in ay wax ka qabtaan cabashadooda waxaan cabasho ka nahay anunkoo ah guddiga gaadiidka iska rogayaasha koonfurta iyo waqooyiga ah waxaan cabasho ka nahay maamulka wadajir aan cabasho ka nahay sababtoo ah anugu ma haysan arag ka soo qaada jirnay waa isfahmi weynay raggan carada ka qaada jirnay haddaan isfahmi weynay meel kaloo godahaan helnay 15 aan ku qaadanaynay maamulka wadajirna wuxuu nagu qasbay inaanan anunkan halka 15 oo riqiista anunkan aadi karin oon aadayno halka 20 ah oo nagu qasbay hadda berrina wuxuu dhahay 40 laga dhiga haddana 20 aad ku gelisiin waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka taliyaha booliska intaba waxaan ka codsanaynaa inay wax naga dhahaan waxna naga qabtaan mahadna iyo sharciga canshuur bixiyaannahay waa dhibannahay waa dilannahay waa nala hujuumay qorayaa noola qaatay gaadiidkan iyo meelo jaalla waxaan ka codsanaynaa inay wax naga qabtaan anunkoo ah gaadiilayda iska rogayaasha koonfurta iyo waqooyi waxaan cabasho ka nahay maamulka iyo dadka shaqada ku leh meesha halka carada aan ka soo qaadno oo xisaab kordhin ay sameeyeen xisaab kordhintaasna waxay noogu noqotay caqabadna hortaagan waxaa ku shaqale ugu horeeyo maamulka degmada wadajir oo taagan halka waxalala waxaan rabno ayaad lacagta ku bixinaysiin carada lacagtaasoo ah iwalkii hore ay ahaa jirtay 15 ahaan jirtay 20 laga dhigay haddana maanta ay 40 marayso 15 lagama soo qaadi karo xataa hadduu lacag la-aan yahayna lagama soo qaadi karo ilaa 40-kaas laga qaadayo ayay taagan yihiin maamulka waxaa kaloo noola jiro isbaarooyin dhiiri ah oo ay ka mid yihiin degmada wadajir dharkeynley kaxda garas baaley intaasba ay u dhexayso gaadiidka lacag looga qaado $1 $2 hal meela 4 meel ah oo dowladda canshuurta caadiga ah adiga isku keen gaariga iska rogaha oo loo yaqaano jandiiska waxaa laga yaabaa inay isku noqoto $15 gaariga siiskana $30 waa canshuurta dowladda ay mid ay og tahay iyo mid aysan ogeyn intaba oo ciidanka booliska oo wadooyinka taagan kuwa cusub ee kuwa hore ay ku shaqo leeyihiin taraafikaduna xataa qayb ay ka tahay wax sharciya aysan jirin ee lacag ay qaadato taraafikada laftarkeeda xoosh ay ku qaadaan iskuuska xoosh iyo meelo kaloo badan haddaa iskuuska korontada kaloo ka mid a lama geli karo ilaa $2 aad ka dhiibto haddaadna dhiibin ma maray sidaa lagu leeya kala wareeg waxaa ka mid a meesha la yidhahdo cadaga loo yaqaano sidoo kaleetood siliga ameerikaanka amba saybiyaan qof walo dadka u yaqaaniin macaalnuur sidoo kaleetood wado lasoo mari karo laga soo geli karo magaalada muqdisho haddii 30 lagu yimaado haddii wadnaha lagu yimaado haddii dhankan kale warshadaha lagu yimaado wadan laga soo geli karo ma jirto oo gaadi iska rogaa oo ka soo geli kariyo ilaa faaruq ha naqayo ha raraayo 3 beri waxaa ka taagan deegaanka jasiiro shaqa joojin bulshadii ku noolaa jirtana way ku dhiban tahay oo dabkoodii waa ku dameen dadkuna dad xamaalatahay ahaayeen waxaana dhibkaas noogu wacan guddoomiyaha degmada wadajir iyo niman iskaashata isku sheega dhibkaas shaqa joojintaanuna waa soconaysaa ilaa mas-uuliyiinta dowladda madaxweynaha guddoomiyaha gobolka ra-iisul wasaaraha ay arrintan uga soo baxaan saana isugu dhibanaanaynaa maxaa yeele annaga waa noolaan la'nahay noloshana cariiriyaananan ku geliyey ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada wadajir oo ku aadan eedeemaha ugu yimid guddiga gaadiidleyda iyadoona madaxda dowladda federaalka soomaaliya looga fadhiyo wax ka qabashada qeeladhaanta ka soo yeertay guddigan